أبرك عياش كسوغن مقالة بلد وين حرون ده قبل كهيران ايا وحاي كعبان ايان حالد نور الحماء السوج هذا ايادو لغو جرابشي بركسنيد اي رمضان كا وحينا الشيغين ان اي كسو حورتان هبين كي كوب قحواه وكليا اسلامر كان وحاي امد ده صاماليات كعو سدين ان اي لسو قاران كالما بنا ادن نمو وحنان نلم السيئو سي برسعود وحمد طورو معاو كهيرا ده واحد عجفنا وجيدين ليقو خراب رفات kaajo digsi fuusuri wax loo kariyaa qaad qaad awada ka qaadana habar ma cunu karto ilmo ma cunu karaan ilmo ishiin wad u jeeda waa rafaan waa dabool laan barbar waa ciirin barbar waa cusbo barbar waa abar maxaa ku yiraahda busta u baahanahay bacaan u baahanahay wax loo cunaa u baahanahay iidana u baahanahay gurmadka abaar hoos sheegna midka abaar ha oo la sheeg dhagtaan ka maqalna maala la keen dhagtaan ka maqalna waxa la siiya xafadyo xafad kuma jiro gargaar kale ma qabno ama dawlad ama hay'adno ma imaad meeshaan aan qoto kuna hadhay jabnuda salu afra suhuurun koob qab waxa lagu suhuurta kabadan ma bihiri karn rafaad intaana saan kara subax baan nool imaada galabta nool imaada wax nala muntaarna ma miya ayaa nokeen nokeen ma ma sinyeer markaan waa mahsan yahay 100% laakiin briis kale is qalalan waa maan ko as nokeen timir as nokeen kada bana ebir mahel dibaatana haysan dibaatana bacaan haysan bustaan haysan waxan ku seexana haysan waxan cunna haysan bac ma haysan xaniisiga magaara muslimka ilaahay magii no ay noogu ay noogu wacdo a ka siiro afur in noo soo dhigo rabki waa namiri fiidki waa noo yimid magriki waa noo yimid isi waa noo yimid leelki waa noo yimid rabki waa namiri waa rafaadnay waa suuxnay aqalkan biyaa ka buux waa kik waa qoyiye meel na rang male guri waa nahaya jik waa nahaysa qori waa nahaya rafaad waa nahaya indar waa nahaysa aligo horta nafta iska taliya kowde islaanka ummad ilaahay oo magaalada joogto ay soo afuriso guriga xabban ma yaalin waa kaas akal xabban ma yaalin xabbo siiga waa ninna ma qabo walaa gurigii kanana male jamiicadayda iska dhex hortaa. Oh, aku kisah. Saat lah.